Are they gonna swap like a Garci? Duck! Why wasn't? Would you like to take a picture of my outfit? For sure! That's what I was looking for. Let me see. I want that attitude. So let's. Oh my god. Alexi Osoto. Nice. What up, you my best beautiful people? Are you guys doing another day, another beautiful day? It's good to be back, my beautiful people. I hope you know what you're saying. Tana gacan dabarka ku jirto, you guys already know. Markay adduu ilaahay yiraahdo maanta waxaan rabaa inaan sameeyo ama aan soo celiyo barnaamijkeena inoo ahaa street photography ka ahay. Hadii aan horumu soconina, badanaa wax sawirada waxaan soo dhigaa Instagramkayga soo dhigaa. Tana waxaan ku sameynayaa asoo by video ahaan iyo sawir ahaan labadaba isku la sameynayo behind the scene. So stay tuned and let's go, my beautiful people. It's good to be back, my beautiful people. Horta maanta maalmaha ugu fiican ku jirta marka ay timaado hawada ama dhanka weather-ka, sababtoo ah maalmihii la soo dhaafay oo dhan waxaan u haysanay ama u maleynaynay inay ahayd summer-ka inaan galno noo bilaabatay labada bari oo qorax aan helnay, anda waxay inoogu xigtay for good 1 week miyaha oo baraf iyo qabow le dhacay. So anda we were like, maxaa qaldan marka? Anyway, maanta iyo shalay waxay ahayd maalmaha ugu fiican oo ma aragta hawada marka ay timaado. Riyax Alexi u socoto. Nice. So saas la adeegay ayaan maanta soo baxay oo aan jeclaystay inaan idin la wadaago maadaama ayna tahay Ramadaan. Ma aragtay aniga sawirada aan jid ku qaadayo kaliya ima ahan maxaa la dhahaa in aan lacag ka sameeyo ama ima ahan inaan ma aragtay for fun isaga sameyn. Wax kasta ii tahay marka ay timaado xagga caafimaadkayga oo marka aan soconayo kaleeto waxaa laga yaabaa inaan aan socdo 10 kilometer inaan socdo. So just location to location si aan u raadinayo wax interesting ah. So taasna waa hawa bonus oo markay timaado caafimaadkayga ah. So anyway, hadal badan idin ku daalin. Adigaan soo socday ka Garci. Tak. Soo wada soconayna. Op. Nice. Beautiful capture. So hadda ka raamaysha sawir ka qaaday. It's actually beautiful. As you can see, guys. Anyway, wadada naga xiran maadaama ay wadada naga xiran tahay dadka meesha sugaya ayaan ka faa'iideysanaynaa. Dhankaas qoraxa iga soo socoto meelaha qaar oo aanan ka helin waa meelahaasna marka ay timaado qoraxda inay xaggaas iga soo socoto. Oo, ninkan ag maraya ma aragta suudkiisu xaji meeshi istag. Nice. Qoraxda laakiin igu badan oo isoo fiirinaya ka warta oo ogyahay. Oy, waa diyaarsan yahay walaal. Nice. Perfect. So that was. So what did I actually do? I thought she saw. I think it's gonna be boring. Hello. Hey. For the villa. Yo. For the villa. For street photography. Have you heard before? Why wasn't? Would you like to take a picture of my outfit? For sure. That's what I was looking for. Okay. How do you want? Just stand right there. That was actually beautiful. Yep. Let me see. Yeah, I want that attitude. Just don't move, eh? Yep. Yeah.
God. I love it. Yeah, that was actually a beautiful one. Yeah. I mean, I am like an Insta model. So are you? Nice. Then we will. Yeah. This is me. Yeah. Amazing. Wow. Let me see. That's actually beautiful. Before I leave, so sawir kan gabadh waa ka helay habkay u taagtaagtay. Yep. Waxay ku dhahday Instagram model ahay. Perfect. So, all right. On to the next one. So I need to change the location because in aan hadii aan qoraxdi halkaas iga soo qabanayso. So sawir fiican ma qabanay. You can see right there. So I have to change the location in order to get a beautiful picture. So let's move. Naagtaas halkaas soo qabta fiiriyaha.